maamulka dowladda hoose oo warkacaya duqa degmada garadag maxamed cilmi maxamuud cadaab maayar xigeenka degmada garadag xogayaa fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xubnaha dowladda hoose taliyaha booliiska degmada taliya ku xigeenka ayaa safar ku soo maray deegaanka hoosimada degmada garadag kana xiga dheega koofreed oo ay soo guurtay fara badan soo deegeen maamulka oo deegaanka safar ku soo maray ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka iyo bulshada soo degtay ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada sidoo kale ay soo dhaweeyaan soo guurtada soo guurtay dhanka kale maamulka dowladda hoose ayaa xukuumadda Soomaaliland ka codsaday in saldhig booliis oo ka dhisnaa deegaanka Gowsaweyne in loo keeno askar oo ay tahay bila askar hadda unahay deegaanka gacmaha furan baan ugu soo dhaweynaynaa waa la nabad qaba hadda unahay deegaankii si wacan biya waa loo wada cabaya dee waxaa jirta waxaa culayska ka hadasheen aad iyo aad baan deegaanka mahad celinaynaa markaan taabto dadka soo guurtada ah ilaa dee waxa laga yimi ilaa togdheer ilaa nugaal meel kasta waa la iska yimi dadkuna de kulle dhibtay suulay waa ogtiin qof waliba ogyahay taas ay xumaan waxaanu maanta annagoo ah maamulkii oo dhammaystiran taliyaashii ciidanka ee degmada garadag waxaanu halkan maanta aanu xogaalo noqosho iyo xaqiiqo raadin aanu u nimi runtii aad la iskugu soo guuray oo dadkii ay abaartu soo barakicisay oo gobol kasta oo ka tirsan tahay Soomaaliya iyo Soomaalilandba ay iskugu yimaadeen ceelashan runtii waxaanu halkan ka diraynaa in la ilaaliyo nabadgelyada dadka isku soo guuray inay ilaaliyaan nabadgelyada waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa inay tahay nabadgelyadu lagama maarmaan intaa maanta bulshada isku soo guurtay waxa ay ceelasha kaga cabayaan waa nabadgelyo siyaawadiin sidaa la sheegay waxaan ahay maamulkii garadag ee degmada garadag oo kormeer shaqo ku maraya deegaanka deegaanka lagu soo guuray iyo xaaladaha ka jira oo xogaal u noqoreynay runtii ayaanu maanta annaga iyo xogayihii iyo maayirkii iyo maayir kuxigeenkii iyo golihii deegaanka iyo ciidankii nabadgelyada degmada iyo waayeelkii kale ee deegaanka Gowsaweyne aanu halkan saxaafad ugu qabanaynaa marka koowaad waxaanu dadweynaha deegaanka Gowsaweyne iyo dadka soo guuray labadaba ka codsanaynaa inay qolada soo guurteen nabadgelyada ilaaliso oo ay feejignaadaan qolada lagu soo guuray deegaankana ayna taxaddar weyn muujiso oo dadka ay soo guuray waa dad meelo kala duwan ka yimid xaasaasadii xaaladihiisu leeyahay waa nugaalo waa la yaqaano dabagoodadooda inta badan ma aha xaasaas waxaanu joognaa ceelashii mataana ahaa ee dabagoodadood ceel Gowsaweyne iyo cagalaaye waxaa isugu yimi hawd iyo nugaal sida uu maayarku sheegay maanta annaga howlgalka iyagu wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin hadal badanima yaalo laba erey ayuu maanu baxaynaa mid xukuumadda naga sareysa ayaanu faraynaa midna adeebka leeyahay dadka deegaanka baanu faraynaa dadka deegaanka waa ta kuwaata deegaanka dhaqan baynu lahayn maqasidan oo kale waxu dhacaan walaabadii ciidamada mataana ahaa ee ummadda biyaha u ahayd si dhaqanka aanu lahayn ayuu maynu wadaynaa waynu soo dhaweynaa harkeen uga baxaynaa gurigeen uga baxaynaa oodeen uga baxaynaa xoolaheen u joojinaynaa waxaanu waraabeynaa xoolaha soo guurtada dhaqanka leen ugu yaqaanayo suubana xukuumadana naga sareysana waxaan baaq ugu diraya Gowsaweyne waxay sharaabisaa ceelasha dabagoodooda oo dhan waxay u baahan tahay rugbleesiga rugti waa dhisan tahay ciidankeedii baa maqan waxaanu madaxda heer gobol iyo heer qaran baanu ka codsanaynaa in si degdeg ah rugta bleeska kulay ahaato inta xooluhu joogaan ha ahaatee inaan halkan waxaanu joognaa ceelkii dabagood ceelasha tiradoodu waa badan tahay jiilo badan wadaheeri fadhiyeer ceelka imkan taaganahay ka ugu muhiimsana oo ilaa konton fadhi oo geeli fadhiyaal oo aan cabin marka lamaba qiyaas karaba miisaanka geela dul fadhiya wax la qiyaas karaba maaha geelaasi wuxuu ka yimi ilaa kilka shanaad ilaa kilkii shanaad baa ceelkan taagan ka cabaya waa isu keenay waa abaar Fadlan Soomaaliya intaba way ka socdaan waa isu keenay waa abaar ammaan xoojintiisu aad u adag tahay
waxa soo ceeli waxa u baahan in la joogo in ciidanku joogo in lagu lixwareego lagu gaafareego halkaanu taaganahay waa ceelka cagalaaye oo daris la gaawsweyne waxa jooga soo hayaantadii oo nugaal iyo hawdba ka timi oo isugu timi labada ceelba cirkaas ay marayaan dadkii oo dad soo qabtay qoryaystaara way yimaadeen farinta aanu halkan ka dirinaa annagoo golihii deegaanka garada dhan farinta aanu maanta dirinaa waxa weeye mid ay baahii keentay haddii aanay dowladdu wax ka qabanna aan macquul saasi ahaanaynin farinta aanu dirinaa waa saddex soo guurtada oo nabadda ilaalisa haddii nabad la waayo caws la daaqayaa ma jiro ee nabadda ilaaliya baan farayaa qolada qolada loo soo guurana waxaan leeyahay nin dhulkiisii lagu soo guuray dee baahi baa wadee ha la soo dhaweeyo dadka hana loo turo oo ha lala shaqeeyo ceelasha ha laga waraabiyo oo weliba qolayaa heshjiinada haystow waara ku cidhiidhi gelina dadka soo guurtada heshjiinka oo ha ku qaali garaynina ee dadka ceelasha kala waraabiya dadka oo soo dhaweeya naxariis kastoo aada fashaaday aad cid fashaa aad cid u geysataana aduun bay kuu taallaa dhib kastoo aad cid u geysataana aduun bay kuu taallaa dadka naxariis ha loo sameeyo oo ha la soo dhaweeyo oo ceelasha ha laga waraabiyo haddaa hijiima haystaan ka waraabiya haddaa xoog haysataana la gala oo dadka soo dhaweeya farriinta saddexaadna waxaan farayaa dowladda saddex arrimood baana haystaa abaar sixir barar iyo ciidanka nabadgelyada oo nagu liito aad iyo aada noogu liita arrimahan waxaan leeyahay dowladday horta ciidanka naga soo caawiya oo ciidan noo keena gobol iyo qaranba meeshu waa dabagodood dabagodoodna fidmadu si yar bay uga bilaabantaa hadday bilaabantana waxba lagama qaban karo waa raan maxamed raan fiisiga hal star tv degmada facweyn ee garadag abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay in shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana baaswood kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaksiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas